waxa la yiri horta xagaaba soo maray kulul mashiimaha way jajabeen wax socdo maana arkin dad waxaa moodaa waxaa maleen baldooskan biyo kuma jirin eber markuu ahaa oo sheebtana waxbana biyo aan yaalin bahal rax la yidhaaha jira muushan qarinin laakiin habeen hor markay biyaha soo galeen muushan qarin mase muushan qarin muushan qarin soo maho dad baa god ku jira oo aan soo bixinin si rixi markii raxa biyaha u helo unbuu soo baxaa soo maho hadday soo wala baxeen oo guddigood bay soo wala guuxeen abaarti intee la jiray waa su-aal meesha taal abaarti intee la jiray waxaan ilaahay maadda ugu celinaynaa roobkan uuna siiyey iyo doogan maaragtay nolosha irso cusbuuna siiyey baan ilaahay ugu mahadinaynaa reelago idinkuma imaanin inaan application idin keensada maanta waxaan idinku imaaday dabaaldeg iyo farax anigoo tegey soo shaqeeyey danti cidda ku maqnaa maalintii halkan aan idinku imaaday hal sana had ka soo wareegtay waxaan idinku imaaday in aad garab ii noqotaan annagana garab idiin noqdo oon wax isla doonanno ayay ahayd weli meeshii baan taaganahay reelago waxaan rabaa inaan garab idiin noqdo wixii naga maqan reelago inaan noo doono sababta waa marka hore dad baan xilkaa u dhiibaynay dad baan xil u dhiibanaynay si ay wax noogu doonaan sidii aan rabnay waan waaynay isbitaal hadday tahay waan waaynay biyo nadiif haddaan rabna waan waaynay lowla haddii la heli lahaa halkan maanta ma soo istaageen nimanka ayaga ah waxaan rabnay inay dadkii xasiliyaan dhibka dadkeena inay xaliyaan biyo u keenaan noloshoodii maaragtay wax ka bedelaan xagga iskuulladii wax ka bedelaan kii naga horreeyey ciddayn ahaa ree ugaar iyo kan hadda ku jiroba intaba waan ka waaynay weli meeshiyaan taagannahay taasa maanta igu kaleftay inaan soo istaago aan waxa naga maqan noo doono reelago bahaydana waan fahmsan yahay waxaan ahay nin meeshan u dhashay nin maanta loo turjumaya ninka yaa waaye ma ihi maanta waxaan idinku imaaday wixii maanta ka bilaawdo in aad halgan gashaan reelago waxaad halgan u gelaysaan sidii kuuraha aad noogu dooni lahdeen sababto wax lagu qabtaa ama wax lagu bedelaa kuuraha weeyaan khayr allaha siiyo walaakin jibriil iyo odayaasheena meelihii laga sameeyey cusub ee sanduuqyada la dhigaayay dad badan oo kuur baan u goynay waa Lago, waa madax gesi, waa meesha la yidhaahdo lamireeb, meesha la yidhaahdo adan elay shiidle, kudi meesha waxaan dhignay sanduuq beri kamaan haddaa rabto inaad kuuraha aad ridid gaarsii meelaha ma aadaysid qaboobayda dhow kudi waad ka ridaysaan